waraysigani gaarka ah ee TV ga Somali Cable ku siinayay maareeyo ku xigeenka madbacada qaranka ee Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Liiban xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu baaq u diray beelaha dirirtu ku dhaxmareyso deegaanka Dararweyne degmada Ceelafweyn ee hoos imaada gobolka Sanaag waxaan ugu baaqay inay joojiyaan culada dhiiga badan ku daatay geesta kale maareeyo ku xigeenka madbacada qaranku waxa uu golaha guurtida salaadinta cuqaasha iyo xukuumadda Soomaaliland baa ugu baaqay in si degdeg ah loogu wada gurmado labadaasi beelood ee dirirtu dhaxmareyso aan Sub Cable TV runtii arinta baaqaan ka diray waxa weeyaan dhibaatooyinka ka dhacday deegaankaasi waa dhibaato mar horena dhacday iminkana uu Iblis ka shaqeeyo soo celiyay runtii waxaan uga mahadnaqay maadaama aan ahay mas'uul ka soo jeeda deegaanka guurtida wax garadka culimada bulshada kale ee qaybaha kala duwan ee Soomaaliland ee ka damqaday ee baaqyada u diray runtii waxaan raacinayaa inay gurmadaan oo goobti ay tagaan goobti xaaladeedu imka way degan tahay ciidamada qaranka Soomaaliland baa gacanta ku haya oo gacan bira ku qabtay haddana waxaa loo baxayaa qaybtii ugu horeysay guurtida ay ugu horeyso intaas ilaahay naga qaboojiyo joojiya wada hadalka u soo noqda ku dadaala inaad waxa weeyaan wanaaga ka shaqeeyaan cid kasta oo fidmada dhibaatada ka qayb qaadanaysa ama waxa weeye boqahaas waxa weeye dhibta ah waxa weeye xuqaysan waxaan leeyahay fariintan u diray waxa weeye aakhirana waxa weeye ciqaab iyo cadaab baa mudan doontaan ifkana waxa weeyaan xukuumadu talaabo ciqaab ah bay ka qaadi doonta ama ka dheero fidmada ama ku dhawo waxaan runtii leeyahay guurtida iyo dadka baaqyada diraya culimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaranka inta wax garadka ah waxay goobtaas u baahan tahay hadda baaq uma baahnay gurmad bay u baahan tahay waana uga mahadnaqayaa cid kasta inay saa uga damqato marka dib ku dhacdo goob sidaas oo kale aad iyo aad baan gogol nabadeed aan u fidinay boqorada suldaanada aan u fidiyay oo waxa weeye hal doorka ay ka soo qayb galeen odayaasha marka la soo xidhiiray ee fidmada bariga ay ka dhacday Dagoble la isla qaatay in bulshada Soomaaliland ay caasimada joogtaana xukuumad iyo waxa weeye ganacsato iyo qaybaha kala duwan laga qayb qaatay in ay nabad qaataan nabadii bay qaateen dabadeedna iyagoo gaadiid kaliya ku wada jira ayay kaamba bixeen Hargeysa deegaankii bay joogeen abaarti baa dhacday wacay Duruus Cabdiilaahi Ismaaciil Beershiya Telefishanka Caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.